رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما يرزقنا في الدارين. يقول المصنف رحمه الله: فصل. لا تنفسخ الإجارة بعذر كتعذر وقود أو وقود حمام وسفر ومرض مستأجر دابة لسفر. وحنال كان كجلينا وحلي هذا أحكام الطواري أما أحكام الانتهاء إجارة أن كسو جرني أو أن كسو هذا الأحكام تهدي قرما أي دمانيسا أو لغا بحيا أو لبدي قف أي كوكا لبحيا محاسي هدي أي مادان أن إجارة وحبو لمينين أو إجارة أن دورينين أما أن لوكا لبحين أحكام تاس أي شيخ والكام كسو روريي وحور الشيخ رحمه الله. وتنفسخ الإجارة إجارة وحافصخية أو لوك لبحية وحنك ذا لا تنفسخوا إجارة كما فسخ ميسو منكب ريسو بعذرين عذردان الدين لبدي قف أي قولي كالكريستان ولبدي قف ميت كميدة عذردان كوي مادو ومغالدي قولي كالكريستي إنو كقولو دمعي أما قولي أدقي لها حنوم باكون عيار دختر بالا لا آذي عذر دارك النوع عصو كلا إجارة ما خسايب حي الإجارة وعقد لازم لبدا قفنا يغو رالي أي وضقالين مددي سي مركا وعدا ما يسان إسا سقال الخبائن غترشدو قرقي سي لا تنفسخ الإجارة إجارة ما فسخ ميسو أو ما بريسو بعذرين عذر دار قفك كوي من الدرتين أمثلة أي مركب بالله بشيخ كالدعذر وقود حمام حمام أي وحى لوايي كل ليس ديسي حمام كينوا لغا كيلي وحرادكم على أو سفر أما نكي قرغا كريستي أي سفر كو يمن وحبا نغا مقال سيغا أطع الله سفر كيسا قرغو كريستان سيغو يالا ومرض أما جرات يمن مرض مستأجر دابة أما جديد قفك كريستي أي سجون الشردي لسفر بون أو كريستي بابور بكا كريستي ورشي سنوك عائن كو سفرة شرى كو تمد بابور كي أوكا كريستي أدو العكتي بعد ربطا بابور كنا يسقى يقاسو قلي سابتا سأولانا هاي وحوي الشيء أكل إجارني oo kala iibsanay oo aha manfaacadi gurigu iska lahaa ama gaadiidku iska lahaa wax iska bedeli ma jiraan adiga xaggaaga mushaakil ka yimaadeen mushaakilka marka adiga kugu yimid nama khusaysa anaga sidii hadaan alaab kala gadanaba alaabti hadii mushaakil adiga kugu yimaadaan de alaabtaada adaale adaa u tashanay marka wuxuu sheekhu raximahullah labadii qof oo guriga kala ijaartay haddii mid ka mid a labadii qof cudurdaar uu ku yimaado oo waxaaba ku yimid gurigii uu ijaartay suuligiisii wuxuu lahaa bahashaan biyaha kululaysuu lahaa amaba wuxuu lahaa girgiro dabka loogu shidayo dhuxusha ama suuliyaasha bannaanka ku yaalla oo dadku ay caadi u galaan yaa wuxuu lahaa bahashaa kululaysada ah ama girgiraha dhuxusha ayuu lahaa kululaysadii baa xumaatay suuligiina waa kaa ijaaran yahay ama dhuxushii iyo dabkii baa la waayay suuligiina waa ijaaran yahay ijaaradii ma laga baxayaa kulaylisadaa la waayay darteed maya maxaa yeelay suuligii la ijaartay waa habaysan yahay waa diyaarsan yahay waxaan wax noqdayna wuxuu ahaa masaalix yar gurigii oo tuubo ka xumaato oo kale lamid tahay haddii guriga tuubo tuubooyinka ka mid a xumaato miya ijaaradii laga baxayaa maya tuubadaa la hagaajinayaa
sidoo oo kale gurigu qofkii ijaartay markuu gurigii ijaartay hal sanana waa ijaartay ninkii waxaa ku dhalatay safar magaaladii baynu ka guuraba gurigiina hal sana wuu ijaaran yahay lacagtiina waa laga qaatay ijaaradii ma laga baxayaa mise waxaad ijaaratay adaale maya ijaaradii laga bixi mahaya waxaad ijaaratay adaale ani guri baa iga ijaaratay yaana safrin iyo waan safrayaana maynaan heshiis ku gelin waxaan heshiis ku galnay guriga hal sana inaad ijaaratay oo manfacadiisa adigu ka faa'iidaysatid anigana lacag aan qaato lacagtaydiina waa qaatay adigana manfacadaadii waa haysataa aday kuu taallaa ama cid kale ka ijaar ama iskaga tag hawl adig kuu taallo way wax aniga khuseeya ma aha waxaa la mida iyadana qofba wuxuu ijaartay gaadiid inuu meel ku gaadho ayuuna gaadiidkan u ijaartay gaadiidkii markuu ijaartay oo loogu wareejiyey gaadiidkii lacagtiina laga qaatay ama yaa laga qaadan waa isku mid yaa isagii jirra ku timid gaadiidkii marka ninkii kaxayn lahaamaba ma kaxayn kara waa jiran yahay ama ninkii raaci lahaaba ijaarada ma laga noqonayaa meel laga noqon mahayo adee ayay ku ijaaran tahay ama meel dhigo ama cid kale oo kugu kaxaysa adoo jiran ku tag aday kuu taallaa waxaa la mid ah haddii ninkii gaadiidka lahaa laftiisa uu ijaaray heshiisku uu ahaa inuu darawal ka sii noqdo baabuurka isagana waa la mid sababtu waxaa loo diidayaa oo loo leeyahay ma burayso annagu waxaan heshiis ku galnay manfaco ayaan kala iibsannay manfacadaan kala iibsannayna waxba ma qabtay waa diyaar ciddii ka faa'iidaysan lahayd baa la rabaa haddii ciddii ka faa'iidaysan lahayd mushkilad ku timaado waa wax isaga khuseeya oo gaar u ah laa tanfasikhu alijaara ijaaradu ma burayso oo lagu kala bixi maayo bicudrin bisababi cudrin taari cudur yimid darteed ka tacaduri waquudi xamaam suuli ayaaba waxaa xumaaday wuquudkii dabka loogu shidayey wuquudka wax kasta wax lagu horyaala lahaa waquuduha annaasu waalxijaara waa ku alla leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa naarta lagu shidayaa waa dad iyo dhagax marka wixii lagu shidayey baa la waayey oo lagu kullaynaya xamaamka laa tanfasikhu alijaara wa safarin wa ka tacaduri man istaajara daaran nin guri kiraystay ayaa isagana waxaa suurtageli waayey an yusaafira safarkii buu ka baaqday ayadana laa tanfasikhu alijaara wa maradin mustaajiri daabatin lisafar nin daabad kiraystay gaadiid inuu ku safran u kiraystay haddii uu isaguna jirrado heshiiskaa laga bixi mahaye sidiisii ayuu u jirayaa waxaa bannaan safarka in isagana kan loo soo celiyo oo la yidhaahdo mustaajira safarin wa maradin marad iyo safar labadaba in loo wada celiyo ariga oo la yidhaahdo mustaajiri wa safari mustaajirin daabatin lisafar nin daabad ijaartay oo safar u ijaartay ayaa isagii wuxuu ku yimid safar oo meel kale ah meeshu uu ijaartay ma ahaane meel aan ahayn khadku markii hore wax ku ijaartay waxaa khad baabuur ah khad waxaa u soo baxay diyaarad in lagu baxa baabuurkiina waa laga kaaftoomay waxba nagama gelin adiga adugu ama diyaarad raac ama baabuur raac annaga ijaaradaa kaa sugayna walow istaajara ardan liziraacatin haddii wuxuu yidhi dhul uu kiraysto wuxuu u kiraystay dhulkaa inuu wax ku beerto fazaraca waxbuu ku beertay fahalaka azarcu zarcigii ayaa baaba'ay bijaa'ixatin musiibo ku timid ayuu u baaba'ay oo la halaagsamay nin baa dhulkaa kiraystay waxaad ku heshiiseen sanadkan inuu dhulkan wax ku beerto ujradaadiina waa ka qaadatay dhulkiina waa ku sallimtay dhulkii beer buu ku beertay beeshii beertii waxaa u yimid haamaday baa u yimid oo waaba qallashay qabowga aada u adag baa haamadayga la dhahaa beertii marka waa qallashay
ijaarada sideediiba ahaanaysa caqdigii ijaarada laga bixi maayo mana laga noqonayo. Maxaa yeelay dhulkii adiga aad ka ijaartay waa diyaar, in laga faa'iidaystana diyaar buu yahay. ninkii ka faa'iidaysan lahaabay dhibka ku timid iyo alaabtiisii, innaga inama khusayso. walow istaajara ardan, dhul hadduu kiraysto, liziraacatin, inuu wax ku beerto, fa zaraaca, wuu ku beeray, fa halaka zarcu, zarcigii ayaa halaagsamay oo baaba'ay, bijaa'ixatin, bisababi jaa'ixa, musiibo ku timid ama kulayl ama qabow ayuu la baaba'ay, falaysa lahu alfasxu, ninkaa uma bannaana inuu caqdigii ka baxo, walaa xaddu shay'in, waxba in laga dhimana xaq uma laha oo min alujrati, ujradii ah. ninkii beertii waa ka baxday, lacagtii qayb ha loo celiyo, waxba kuguma leh xaqa. wixii axsaana iyadu waa baab kale oo aad waad u samaynaysa. islaamku waa ogol yahay in ixsaan la isu sameeyo, laakiin wax isaga xaq uu kugu leeyahay in ama heshiiskii laga baxo ama lacagtii qayb loo celiyo midna ma jiraan. maxaa yeelay dhibaatadu waxay ku dhacday beertiisii dhulka wax dhibaata ama soo gaadhay. wa tanfasixu alijaara, ijaaradu waxay laakiin la buraysaa oo ay ku fasaxmaysaa caqdiga lagu kala tegayaa, bimowti daaba, haddii gaadiidkii uu dhinto, aw alajiir, ama qofkii la kiraystay ayaa dhintay, almucayanayni, ee labaduba ahaa laba shay oo mucayan oo la isla tilmaamay, fil mustaqbal, waxa soo socda ayay ijaaradu ku buraysaa, lalmaadiyi, wixii tegay maya, fil adhari, qowlka qawiga ah. mas'aladaana waa waxyaabaha ijaaradu ay ku burayso. tii hore waxaan nidhi ijaaradii ma burayso oo ma fasaxmayso, lagu kala tegi maayo. waxyaabaha ay ku burayso waxaa ka mid ah shaygii alaabta ahaa ama gaadiidkii ama gurigii ama qofkii laga ijaaray ayaa waxaa ku timid musiiba, gurigii waa dumay ama gaadiidkii baa xumaaday laga ijaaray, ama addoonkii laga ijaaray baa iska baxsadayba. waxaan ujeedaa addoonkii baa dhintay, mowd baan ku jirnay, addoonkii laga ijaaray baa dhintay. ijaaradii ma sii soconaysaa mise halkaasaa lagu kala baxayaa? caqdigii waa la joojinayaa, maya ijaaradii ma sii soconayso, meeshaa lagu kala baxayaa? sababtu waa maxay? manfacadii aniga adiga ijaaratay oo lacagta aad igaga qaadatay yaa hadda meesha ka baxdayba? anigu guriga lafihiisa ma lahayn, inaan degwo ay ahayd, gurigiina waa dunsan yahay, ma degi kar, kama faa'iidaysan karo, xoolahaygiina muqaabil bedelay lahaayeen oo manfacaa lama haya hadda. gaadiidkan inaan meel ku gaadhaan rabay, gaadiidkii aan meesha ku gaadhi lahaana maba hayaba. maxaa marka aniga intifaacsadaa oo lacagtaydi maxaa ku qaadanaysa? xoolahaygii lama lahayo. addoonkii aa iga ijaartay oo inuu ii shaqeeya aan isku ogeyn waa dhintay, yaa ii shaqaynaya? maxallu lcaqdi oo macquudu calayhigii ah baa meesha ka baxay. idan caqdigan waa lagu kala baxayaa, ninkii lacagta lahaana lacagtiisii buu qaadanayaa, kii alaabta lahaana alaabtiisii ayuu wixii dhintayna aasanayaa, wixii kalena hagaagsanaya. fi lmustaqbal baan nidhi, laa fi lmaadi. gurigii hal sano ayay ijaaradiisu ahayd, halkii sanaa lacag waxaa laga qaaday $1000, laba bilood waa tagtay, siddeed biloodna waxaan ujeedaa waxaa dhiman, 10 biloodna waa dhiman tahay. labadii bilood oo tagtay iyada lacagteedii xoolaheedii waa laga rabaa, maxaa yeelay gurigii waa ka faa'iidaysatay oo bedelkeedii waa qaadatay manfacadii. laakiin 10 bilood oo soo socota ma soo celinaysaa lacagteedii, caqdigiina waa buray. fi lmustaqbali, inta soo socda ayay buraysaa, lalmaadi, wixii tegay maya, fi ladhari, qowlka qawiga ah. maxaa yeelay manfacadii laga faa'iidaysan lahaa waxaan nidhi waxaa baaba'day, maadigana waxaan u leenahay waa laga qaadayaa, dee waa ka faa'iidaysatay manfacadii. fayastaqiru, waxaa sugnaanaya qisduhu, qisdu lmaadi, manfacadii intii tagtay oo aa ka faa'iidaysatay, qaybtii ku aadanayd ayaa sugnaanaysa, oo min almusammaa, lacagtii ah.
lacagtii kunka doolareed ee guriga ku kiraynay labadaa bilood oo tagtay wixii qayb ahaan ugu aadanaa qaybtaa waa lagaa qaadayaa, intaasi waa sugnaanaysaa, wixii kalena waa soo celinaysaa. fayastaqiru qisruhu min almusamaa, xoolihii la qaaday qaybtii ku aadanayd intaa laga soo gudbay ayaa la bixinayaa. walaa tanfasiqu alijaara, ijaaradu ma fasaqmayso, bimowti alcaaqidayn, labadii qof oo heshiiskan galay haddii ay dhintaan ijaaradu ma burayso. heshiiskii ijaarada oo aan galay caqdiga ijaarada waxaa nidhi waa caqdu laasima min alطarafayn, labada dhira qofna kama bixi karo haddii heshiiskii la galo, maadaama oo nidhi heshiiska haddii la galo qofna kama bixi karo, labadii qof mid ka mid a hadduu dhinto ama labadoodiiba ay dhintaan heshiiskii ma burayaa mise waa sii jirayaa? maya heshiisku waa sii jirayaa, maxaa yeele heshiis laasimu ahaa. walaa tanfasiqu alijaaratu, ijaaradu ma burayso heshiiskeedii mana laga baxayo, bimowti alcaaqidayn, labadii qof oo heshiiska gale hadday dhintaan, aw axaduhumaa, ama midkood oo dhinto. wa mutawalli alwaaqif, waqafka ninkii mas-uulka ka ahaana kadaalika, sidaa oo kale weeye. laa yanfasiqu alwaqfu, waqfigii ma burayo oo laga bixi maayo heshiiskiisii, bimowtihi, bisababi mowtihi, maadaama oo nidhi labadii ninuu heshiiska galay hadduu midkood dhinto ama labadooduba ay dhintaan heshiiskii sideedii baa loogu jirayaa ijaarada, oo waradadoodii ayaa heshiiskii sii wadaysa meeshii ka sii wadaysa. kuwii guriga deganaana kiradooda iska bixinayaan, kuwii kale oo guriga laga deganaana waradada ahaan kiradoodii bay qaadanayaan, muddadii lagu heshiiyeyna waa dhaldhamaysanayaan. ninkii isagu waaqif naadirka ahaa oo waqafka gacanta ku hayay, xoolo uusan lahayn buu ijaaray oo dad leeyihiin oo mas-uul buu ka ahaa, isagiina waa dhintay. xoolihii uu ijaarayna dad kale ayaa yeeshay oo xilkii iyo mas-uuliyadii dad kale fuushay, isagii waa ka wareegtay, dhaxal isaga laga dhaxlayana ma aha, naa'ibna loogama noqonayo. marka ma xukunkiisii baa sii soconaya, oo isagii ayaa heshiiskii uu galay la sii wadayaa, mise qolada cusub oo hadda hawsha la wareegtay baa heshiiskii gelaysa? wuxuu yidhi maya heshiiskiisii baa sii soconayo, wuxuu la mid yahay caaqidaynka ayuu la mid yahay, oo haddii uu dhinto ninkii waqafka gacanta ku hayay, waqafkiina uu ijaaran yahay, ujradu ijaaradu sideediiba usii soconaysaa. ilaa fi lmas'ala alaatiya, mas'aladan soo socota mooyeen, mas'aladu marka waa mustatnaa min aldaabit waalqaacida, waa mas'ale laga soo reebay iyadu, sababtana waa sheegaynaa. wa mutawalli alwaqfi, waqafka ninka mas-uulka ka ah kadaalika, sidaa oo kale weeye. laa tanfasiqu alijaaratu bimowtihi, hadduu dhinto ijaaradii ma burayso. walow ajara lakin, haddii uu ijaaro albatn alawal, qoladii hore hadduu wax ka ijaaro, muddatan muddo, oo wamaata uu dhinto isagii qabla tamaamiha, muddadii intaysan dhimanin, aw amase ajara alwaliyu, nin weli ah oo wasi ah ayaa wuxuu ijaaray sabiyan, ilmo yar ayuu ijaaray, aw maalahu, ama xoolihiisii buu ijaaray ilmaha, muddatan muddo, oo laa yabluqu fiiha, ilmaha yar uusan gaadhaynin bisinni, da'da haddii la fiiriyo maqan gaadhayo, fabalaqa, ilmihii yaraa waa qaangaadhay, bilixtilaami, ixtilaam buu ku qaangaadhay, fal asaxu, qowlka saxiixa, infisaaquhaa, ijaaradu waa fasaqmaysaa, fi lwaqfi, waqafka dhexdiisa, la sabiyi, ilmaha maya. laba mas'alo isku dhex daray, mid waa tii aan nidhi ninka waaqifka alaabta waqafka hadduu ijaaro oo uu dhinto caqdigu ma burayo ilaa mas'aladan weye, waa mas'ale mustatnaa oo waqaf ah. midna waa mas'ale aan waqaf ahayne, ilmihii yaraa iyo qofkii majnuunka ahaa, ama xoolihii ilmaha yaraa iyo la qofka majnuunka xoolahoodii haddii la ijaaro oo qofkii mas-uulka ka ahaa ijaaro, qofkiina uu dhinto ma buraysaa mise ma burayso? ilan waa caaqib isaguna. mas'alada koowaad wuxuu yidhi nin baa wuxuu sameeyey xoolo ayuu waqfay, wuxuu ku waqfay awlaadiisa iyo awlaadda awlaaddooda ilaa alabad,
ilmahaygan xoolahan kuwa qaybu yiri iyo ilmahaygu waxay sii dhalaan iyo waxay sii dhalaan. Xoolaha marka ilmihiisa iyo ilmihiisa ilmihiisa iyo ilmaha ilmahoodu waa wada leeyihiin, saddexdoodii markuu isku soo gaadhay. Qoladii hore nool ayaa qoladii dambe soo gaadhay, qoladii saddexaadna kuwa soo gaadhay. Saddexdooda xoolahan waa wada leeyihiin, maxaa yeelay odaygu thumma muusan dhihin oo tartiib ma samaynin, ee wuxuu yidhi ilmahayga iyo ilmahooda iyo ilmahoodu baan ku waaqfay. Kulligood marka xoolaha waa wada leeyihiin, waa sharaka waay. Qoladii ugu horreysay yaa ninkii waqafka mas-uulka ka ahaa xoolihii uu ka ijaaray, gurigii waqafka ahaa ayuu qoladii u horreysay oo wax ku waqfanaayeen qayb ka mida buu ka ijaaray. Ayagoo ijaar ugu jira buu dhintay asagii. Markuu dhintay, xoolahan waqafay ahaayeen isagu ma lahayn, saa darteed ma laga dhaxlayo. Xil iyo mas-uuliyad baa saarnayd, xilkii iyo mas-uuliyaddiina waa ka wareegay. Heshiiskii marka isagu uu galay, wax hadda meesha uu u sii jiraa ma jiraan, maxaa yeelay xoolahan isagu ma leh, mas-uul kama aha, cid isaga naayib uga ah oo hadda xukunkiisa sii wadaysana ma jirto. Xoolihii marka waxay u wareegayaan cid kale, waa burayaa. Markii heshiiskii isagu uu galay, heshiiskii uu galay waa burayaa. Mas'aladan basaa laga soo reebayaa. Mas'alada labaad, ilmaha yarka ah, qofka mas-uulka ka ah oo agoonka ah, waa u bannaan tahay inuu ilmaha yarka ah uu ijaaro. Ilmaha yar xoolihiisa inuu ijaarana waa u bannaan tahay, maslaxadda ayuuna fiirinayaa. Waxaa mamnuuc ka ah ilmaha yar waqtiga uu qaangaadhayo wixii ka dambeeya inuu ijaarada sii gaarsiiyo, maxaa yeelay xilligaa ilmuhu uu qaangaadhayo xilkii iyo mas-uuliyaddii isaga waa ka wareegaysaa, ilmahay u wareegaysaa. Wabtalu lyataama xataa idaa balaquu nikaaxa fain aanastum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Xilligii xoolahooda ha loo dhiiba la yidhi weeye, haddaa xilligii xoolahooda ha loo dhiiba la yidhi heshiis gashid, daadaa khaldan lama oggola. Laakiin xilligii aan xoolaha loo dhiibayn intii ka horreysay, adaa xoolaha mas-uul ka ah, maslaxadda ayaad ku tasarrufaysaa. Xilligii uu marka xoolihii ijaaray, ilmihii yaraa nin buu ka ijaaray, wuxuu wiilkan yar ha kuu shaqeeyo, wixii xoolo uu soo xareeyo ijaaradiisa aan aniga ii keen, ilaa isaga waxba loo dhiibmayo, waa ilmo yar. Muddo marka wuxuu ilmaha ijaaray ama xoolihii ilmaha yar uusan ku qaangaadheen oo 15 sano ka yar, ilmihii baa soo degdegayo 15 sano ka hor buu qaangaadhay. Wuxuu ku qaangaadhay ixtilaam, isagiina waa dhintay. Hadduu dhintay, xoolihii tilqaa'iyan waxay u soo wareegayaan ilmihii yaraa. Haddaan idhahno markii heshiiskiisii ha sii socdo, dee ilmihii yaraa bay mushkilad ku tahay, dhib ku tahay. Marka ma waxaan idhahnaa heshiiskii horaan daynaynaa, maadaama ilmahan maslaxaddiisa lagu galay, mise waxaan idhahnaa heshiiskii hore waa burinaynaa oo haddaa mid cusub la gelayaa? Qowlka raajixa wuxuu leeyahay heshiiskii horaa la daynayaa, maxaa yeelay ninkan heshiiska markuu gelayay maslaxad naftiisa uma geline, ilmaha yar maslaxaddiisu u galay, welina maslaxaddii ilmaha yar waa qaa'im, saa darteed heshiiska waa isagaa loo daynayaa. Cagsigiisaa jiroo dhahaya maya ninkan xoolihiisa lagu wareejiyo. Wuxuu yihi sheekhu marka raximahullah, walow daraa hadduu walow ajara dhee annaadiru aw alwaaqif, waxaan ujeedaa annaadir, ninkii naadirka ah oo mas-uulka ahaa, haddii uu wuxuu yidhi uu ijaaro almawquuf, shaygii mawquufka ahaa ayuu ijaaray, wuxuuna ka ijaaray albatn alawal, qoladii koowaad, almawquufa calayhim oo wax lagu waaqfay, muddatan muddo ayuu ka ijaaray. Wa maata waa dhintay ninkii naadirka ahaa waqafka mas-uulka ka ahaa, qabla tamaamihaa, muddadii inta aysan dhammaystirmin. Fal asaxu qowlka saxiixa ah, infisaaquhaa infisaaqu lijaar, ijaaradaasi waa fasakhmaysaa. Maxaa yeelay lianna almanaafica bacda mowtihi ligayrihi, manaaficdii ijaarada ahayd markuu dhinto dad kale ayaa yeelanaya, ila isagu awalba ma lahayn, lagamana dhaxlina.
walaa wilaayata calayhi walaa niyaabata canhu, wax welina kama ahaa, naa'ib naciid ugama aha isaga, dadkii marka dhaxlay iyagaa u tashanaya waxooda. La sabiyi aw amase masaladii labaadu noqo aw amase ajara, waxaa ijaaray alwasiyu, ninkii wasiga ahaa ama weliga ahaa, alwaliyu weligii yaa wuxuu ijaaray sabiyan ilma yar, aw maalahu ama ilmaha yar xoolihiisii, muddatan muddo ayuu ijaaray, laa yabluqu fiiha, ilmaha yar uusan qaan gaadhaynin, bisinni haddii da'da la tiriyo, sanadka iyo zamanka haddii la tiriyo. Fabalaqa ilmihii yaraa waa qaangaadhay, bilixtilaam, muddadii muddo ka yar buu ku qaangaadho, ixtilaam ayuu ku qaangaadhay. Fal asaxu qowlka saxiixa ah, cadamu linfisaakh, la sabiyi yacni cadamu linfisaakh, inuusan guraynin ayaa saxiixa. Maxaa yeelay weli wuxii markii uu tasarufkiisa gelayey oo heshiiskan uu galay wuxuu ku dhisay ilmaha yar maslaxaddiisa, maslaxaddiina inay weli qaa'im tahay laga yaabaa, saas darteed cabdigaasi laazim buu noqonayaa, lagama noqon karo. Wejiga labaad wuxuu leeyahay annahaa laa tanfasikh fi lwaqfi wa tanfasikhu fi sabiy, waa cagsigiisa mid walba, waqafkana ma fasakh mayso, oo maadaama arrintii ay ka wareegtay ninkan dad kalena u wareegtay, wilaayana kuma leh, naa'ibna loogama aha, si uu mas-uul uga noqdo lama hayo waqafka. Kan wiilkana waxaa la leeyahay isagana ma fasakh mayso, way fasakh maysaa baan ujeedaa, maxaa yeelay arrintii waa ka wareegtay isaga. Marka labada qowl midalba cagsigiisa ayaa jira. Qofka majnuunka ah waa la mid yahay ilmaha yarka ah, isagana haddii xoolihiisii la ijaaro oo uu soo miirsado xoolihii oo ijaaray. Wal asaxu qowlka saxiixa ah, wejiga saxda ah, annahaa ijaaradii tanfasikhu, waa guraysaa, biinhidaami daar, gurigii haddii uu dumo, laa inqidaaca maa'in, biyo go'ay maya, inqidaaca maa'i ardin, dhul biyihiisu go'een maya, taasoo istu'jirad loo ijaaray, liziraacatin in wax lagu beero, bal yathbutu alkhiyaaru lahu, khiyaar buu qofkaasi yeelanaya. Wuxuu sheekhu raximahullah sida saxda cinda shaaficiya wejiga saxda, haddii gurigii la deganaa uu dumo, gurigaasi heshiiskii waa buraya, maxaa yeelay maxallulmanfaca ayaa meesha ka baxay, manfacadiina marka meeshay ka baxaysaa. Mar haddii cayntii manfacada ka imanaysa ay meesha ka baxday, manfacadiina meesha ka baxaysa. Haddii manfacadii la waayena macquudu calayhigii waa la waayay. Laa inqidaaca maa ardin, dhul biyihii hadduu go'omaya, istu'jira liziraacatin, in wax lagu beero loo ijaartay. Dhul baad ijaaratay, dhulkii biyuu lahaa waa ijaaratay, inaad beerataan rabtay, beertii markaad waraabisay fayskii koowaad baa fayskii labaad biyihii go'een. Cillad iyo mushkilad adig kugu timid weeye, dhulkii caadi weeye, waxba mushkilaad ma leh. Saas darteed heshiiskii ma baxayo, la guri maayo. Bal yathbutu alkhiyaar, laakiin xaq waxaa u leedahay inaad taaniyahow, heshiiskii waa ka noqonaya, heshiiskii waa laga noqonaya. Maxaa dhacay? Meeshii ceeb baa timid. Awal waxaan isku ogeyn biyahan inay joogta yihiin beertu intay ka bislaanayso, laakiin hadda biyihii dhexday ka go'een, ceeb baa marka meesha timid. وغصب الدابة وإباق العبد يثبت الخيار. وغصب الدابة دابة دي لك رئيستي حدي لنعوه وباور كي لنعوه وإباق العبد الدون كي هدو قوستو عرارو يثبت الخيار لبضو ضب هشيس كي مبوريو لقب حماية لكن قفك خيار بالاسين ايا خيار كو حوه يحجيس كأنو كو سيجيرو يينو هشيس كبوحو يو اختيار وليه قف خيار بي لبضو بكين ايا maxaa yeelay labaduba waa ceeb timid oo waxay ku timid shaygii macbuudu calayhiga ahaa. Baawurkii heshiiska lagu galay ceeb baa ku timid, weli waa joogaa laakiin ninkala haysta ma isticmaali karti. Addoonkii heshiiska lagu galay iskaba cararba in la helayay, in kalena allahu aclam. Hadduu marka si dhaqsa ah ninkii ku keeno, heshiiski waa sii soconaya, khiyaarkiina waa dhammaanaya. Faslun walow akraa jimaalan,
وهرب وتركها عند المقتري. راجع القاضي ليمونها من مال الجمال، فإن لم يجد له مالا اقترض عليه. وحر الشيخ رحمه الله ولو أكره هدو كريه جمالا أو وهرب مركو أوفتي كريه يسكع عربي، وتركها وحبوغتك أوفتينا عند المقتري نكي مستأجر كأكتيس. راجع المقتري نكي إجارة أوفتا وحو أنقنا يا القاضي قاضي يبتغي يا ليمونها قاضي وسيء قاضي مسؤولية أوفتا النفقات هذا وحي لسين لها حقيب قاضي وكبحنا يا من مال الجمال نكي أوفتا إسكالها حوله سالك بحنا يا فإن لم يجد له مالا وحولا بهدي اللوائن نكي أوفتا لها حولا بأمي أنا وحولا ما هي اقترض عليه قاضي أي سود إنسانية عليه على الجمال نكي أوفتا لها أي أسود إنسانية العقدين أسوى قاضي سجار القرية نكي أوفتا لها وهذا يصور تقلتها العقد مركة حقية لقينية فانظر فيني فإن وثق القاضي قاضي هذا كل صناده بالمقتري نكي مستأجر كاه وحكي ريستي دفعه إليه استقع يؤدي بيا لعقتي ووحو له أوفتا لعقتي أنكم مصروف وإلا هديه كل سنة وقاضي نكي مستأجر كاه جعله لعقتي وحويه ليا عند ثقة قف ثقة يؤدي بيا سئو حاله وقونا فقيه وله قاضيه حق له أن يبيع إن بيبيه منها أو تحق هذا قدر النفقة نفقة عنيان وحول لقمة إن أو تكي بينا حق أي قاضي أوليه مسألة وعيب طاري أواي ضواري دي بقول لكم تشغنا وحيابها ينوغ إمان كرا نبا وحو سبيه نبا أو كريه سيدا قال لك أنا أو تمركا كريسي وحلقة يا أو تأذي إنا كشقيسي وأورت الرتيد وأورت ودّد هورش هذا هو قبض عنتظر هذه يوحي هذا نعذق أي أسكاله أنا هو حنكاك لا يستأوك دشيس لكن أورك هذا على كل ملي وحنا فقاع يوحي لسين لهاي بيس أجلس هذا كوت على نيكي مركو أورت كاك لا يستي ثمان رتيب هاي ثمان كرتيب وجيت كوقص وحري وأنا قوم طيبة لعقتي سنة واقعت محمد سميانك اللي سوى أوفت عن دوش هذا إنه كفاية السوق وشو هاي أوفت بيه هذي انتظ هذي إياه وش هذي إياه أجلس يمكن هذي أسأل الله يسكمه أغين حوالي هنا هذا سيقع أنت أبوكنا محكمة دؤادية محايا لي وحاءات سمين يسيد هذا وح خلدا وخضع ورد عمرك ووح على محكمة إن لا تبغ هذا سر محكمة هذه كور جالي عاني جالي بيجي عوص وصيه والعكس الشيب كيس كبيحيه عمرك إنك يا دي إذا فعل أنا يجاب حي يسي قولك صحيح وحب الله سين معي وح الله سين يلا مار محي الوضد السحر هذا مسوا مري السجع قصور حجي شو كان عاي حب مرك الله سين معي ninkii marka wuxuu sameynayaa qaadiga uu tagayaa qaadiga marka saddex arimood oo u banaanta ninkii xoolaha haday u yaaleen xoolahiisi inuu inta soo qaado oo ilaada awrtan halagu nafaqeeyo hadii xoolahiisi la waayo inuu deyn u soo qaado oo isaga ku qoro markuu yimaada laga qaadaya lama nin xoog la qaado oo awood buu leeyahay بريما هدي انت سيب سورتقال نقوم ويدو انو يلاهدو ننكي او مستأجر كها وروحة سميسا وحي خرشالة وكوبة حي جديد كان بحي كنا قر ننكي انا كقاضية الا سوء اود بوليها انت وقوبناتا لعكتي وصوق قاضينا انو مستأجر كيقول لي بنا وقوبناتا دو امية
qof kale oo gaadiidkan ku nafaqeeyo oo lacagta haya inuu dhiibana xaq uu u leeyahay. waxaa kaloo xaq u leeyahay qaadigu inuu awrti awr ka mida gado ama labo wixii nafaqadooda ku filan uu yidhaahdo ha lagu nafaqeeyo, inta kalena ujradiisii iyo kiradii ha lagu wado. wuxuu sheekhu raximahullah walow akala hadduu kireeyo jimaalan awr waharaban uu cararay ninkii oo kiraystay watarakaha uga tago cinda almuqtani ninkii kiraystay agtiisa raajac alqaadi qaadiga ayuu ku noqonayaa liyumawinahaa si uu xoolahan uu u nafaqeeyo min maali jimaal jamaali baan ujeedaa ninkii awrta lahaa xoolihiisii. fain lam yajid hadduusan lahu maalan xoolaba maleba ninkan wax xoolaha waa ka waayay meesha. fain lam yajid hadduusan helin maalan xoolo oo lahu uu jamaalku leeyahay iqtarada calayhi lacag daynuu usoo qaadayaa oo isaga lagu qorayo. fain wasiqa marka hadduu ku kalsoonaado bilmuqtari ninkii kiraystay awrta dafacahu ilayhi isaga ayuu u dhiibayaa lacagta si uu awrta ugu biilo. wailaa hadduuna ku kalsoonayn jacalahu cinda fiqatin qof fiqaa agtiisu u dhigayaa. walahu lilqaadi qaadigu xaq wuxuu u leeyahay an yabiica inuu iibiyo minhaa awrti qayb ka mida qadra nafaqati nafaqada wax ku aadan inuu ka iibiyo oo uu ku nafaqeeyo. walilmuqtari ninkii muqtariga ahaa awrta kiraystay filinfaaqi walow wuxuu yidhi adina leh hadduu qaadigu u idno lilmuqtari ninkii wax kiraystay filinfaaqi inuu bixiyo inuu awrtii wax siiyo oo min maalihi xoolihiisa uu ka siiyo liyarjica si uu ugu noqdo jaaza waa bannaan tahay filadhaari qowlka qawiga hadduu wuxuu yidhi sheekhu qaadigu uu yidhaahdo warniyahow awrta haddaa kiraysatay wixii kharasha ku baxayana bixi adugu ninkii ayaa lagaa siinayaa arrintaas way bannaan tahay arrintaana waa lagu yeelanaya oo dayn ayay noqonaysaa qaadiga ayaana raadinaya. adharka waxaa ka soo horjeeda maya maxaa yeelay arrintaasi waxay keenaysaa in ninkan hadalkiisa la yidhaahdo ha la qaado isagoo mudaci ah. asalku wuxuu ahaa albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankar haddii laba qof ay shay isku qabsadaan oo nina wax sheeganayo ninna loo sheeganayo ninka wax loo sheeganaya hadalkiisa ayaa mar walba la qaabanayaa, kan wax sheeganaya hadalkiisa lama qabto hadduuna markhaati haysanin. haddii aan marka arrintan idhaahno qowlkan wuxuu leeyahy waxaa ka dhalanaysa ninkii wax sheeganayay hadalkiisii inaan qaadanno see loo qaadanayaa. qaadigii wuxuu yidhi xoolahaaga bixi, xoolahaaga markaa bixisay waxaa ka qaadanaysaa lacagtii ninkii iska lahaa xoolaha, xoolihii buu sidii ku bixiyey. berri markuu yimaado yidhahdo xoolaan bixiyey oo awrtiisii baan nafaqo siiyey ha layga siiyo, hadalkiisa waa in la qaataa oo qaadigii qaataa, mudaci baa hadalkiisa la qaadanayaa. xoogaa arrintaa marka qalooc baa ku jira, qowlkaas saasuu ku diidayaa. laakiin qalooca maxaan uga baxaynaa, dee qalo hadalkiisa lama qaadanine qaadiga ayaa la qaadanayaa, ilaa qaadiga amarka bixiyey. wamataa waqtigii wuxuu yidhi qabada uu guddoomo almuqtari ninkii mustaajirka ahaa oo wax kiraystay addaabata gaadiidkii aw idaara gurigii ayuu guddoomay wa amsakahaa gacanta ayuuna ku dhigay xataa madad ilaa ay ka tagto muddatu lijaara muddadii ijaarada ilaa ay ka dhammaato gacanta ayuu ku hayay. istaqarat alujra ujradii waa lagu yeelanayaa wa in lam yantafin yuusan kaba faa'iidaysanin, maxaa yeelay shaygii macquudka ah oo manfacada ahaa waa dhimatay gacantaadiina ku dhimatay. arrintan waxa weeye waa arrimihii aan lahayn qofka hadduu isagu qusuur sameeyo shareecadu sideedaba jixin jix ma taqaano loo jixin jixi maayo waa lagugu socodsiinayaa si aysan daradaa mar dambe usoo dhicin. ninkan wuxuu sameeyey gaadiid buu kaa kiraystay, bil buuna kaa kiraystay, gurigu gaadiidkii dhigay danihiisuu iska qabsaday. bishii markay dhammaatay yuu wuxuu yidhi sheekh raali ahow bishii waa iga dhammaatay, howlo ayaan yeeshay, howlana waa inagii waxba nagama gelin annaga howlihiisa, cudurdaar baa igu yimid, safar baan aaday oo waxa weeye magaalo hebel baan aaday oo bil baa ku maqnaa, marka haddaan ka faa'iidaysanayaa bishaydii. war maya sheekh raali ahow, bishaadii waa dhammaysatay, gaadiidkii iska soo celi, lacagtiina iska bixi, maxaa yeelay bishaan gaadiidkan lacagtu soo saari lahaa aday kugu maqan tahay, wax jixin jixa ma leh, lagaaga dabcin mahayo, lagaaga jibcin mahayo. wamataa qabada almuqtari markuu guddoomay addaabata aw idaara gurigii, guri buu kiraystay, sanad buu kiraystay, sanadkii dhanna waa bufulaa, lacagtii waa lagaa rabaa, wa amsakahaa waana guddoomay,
xataa madat muddatu lijaara ilaa muddadii ay ka dhammaato gacanta ayuu ugu jiro isagaa haystay amsakaha gacantiisu ku jirta wuu haystay istaqarat alujra ujradii waa sugnaanaysaa wa in lam yantafic yuusan kuba intifaacina maxaa yeelayna manfacadii loo baahnaa waa dhimato lama hayo mana la soo celin karo wakadaa waxaa la mid e low iftaraa daabatan haddii uu daabad kiraysto liruquubin inuu fuulo ayuuna u kiraystay ilaa mawdicin mucayan meel laisla yaqaano ayuu u kiraystay waqabadahaa waana guddoomay gaadiidkii wa madad waana tagtay muddatun muddo ayaa tagtay muddatu imkaani sayr muddo lagu socon karay gaadiidkan ilayhi ila almawdic meeshii lagu aadi lahaa ayaa dhammaatay iyadana sida oo kale weeye istaqarat alujra baabuur ayuu kaa kiraystay ma aydan ku heshiinin maalmo ee waxaa ku heshiiseen magaalo hebel inaan ku gaadho baabuurkan oo kaa kiraysanaya magaalo hebel baana ku gaadhay uga soo noqonaya baabuurkii muusan bixin shaqadiisu iska qabsaday baabuurkiina guriga u dhigtay magaaladana waxaa loo socdaa laba maalmood sii socod iyo soo socodba laba maalmood markuu haystay ayuu ku yimi wuxuu yidhi haddaan safarka bilaabayaa may waxaa leeyahy baabuurka iska soo wareeji lacagtana iska bixi muddadaadii waa dhammaatay laba maalmood baa lagaga soo noqdaa meeshay lagu gaadhaa khalaas waaye wakadaa waxaa la mida oo ujradii ay sugnaanaysaa low igtaraa daabatan daabad hadduu kiraysta lirukuubin inuu gaadiidka fuulo ilaa mawdicin meel la u fuulo wa qabadaha uu guddoomo gaadiidkaas wa madad muddatu imkaani sayri ilayhi meeshaa muddo lagu gaadhi lahaana waa tagtay maxaa yeelay ninkii oo gaadiidka kaa kireeyey gacanta ayuu kuu geliyey inaad ka faa'iidaysatana wuu kuu fasaxay adiga xaggaaga ayaa qusuurku ka yimid iyo gaabintu wixii xaggaaga ka yimidna adiga ayay ku taallaa wa sawaa-un waxaa isku mida fiihi arrintaa aan soo sheegnay ujratu lcayni waaldimma caynta ama shaygan ha ahaado lagaa ijaaray ijaaratu lcayn ha ahaado oo ha lagu yidhaahdo baabuurkan ayaa kaa ijaarnay waxaadna kaga soo noqonaysaa magaalo hebel ama ha yidhaahdo qofku waxaan ku geynayaa maanta laga bilaabo waxaan ku geynayaa meel hebel baan ku geynayaa anaad iga taqaanaa lacagtiina waan kaa qaatay muddadiina waa heshiinay meel hebel baan ku geynayaa goormaan ballannaa waxaan ballamaynaa subaxdii aalasaydaan baxaynaa ninkii waa isa soo diyaariyey aalasaydii wixiisii baabuurkiisii kulloo soo diyaariyey maalintii oo dhan buu meeshii kugu sugay maalintii dambe wuxuu yidhi xoogaa howlahan yeeshay laba maalmood markii la joogana wuxuu yidhi kaale hadday qaad may waxba kama jiraane lacagta iska bix baala leh ilaa isagaa dayaca keenay wasawaa-un fiihi waxaa arrintaa isku mida ijaaratu lcayni shay mucayana haddii lagaa ijaaro oo baabuurkaana aw ildimmati ijaaratu dimma ama aad tidhaahdid aniga ayaa ku geynaya meesha oo gaadiidkan rabaan kugu geynayaa idaa sallama daabata mar haddii daabadii loo dhiibay almawsuufati oo laisla sifeeyey ijaaratu dimmay ahayd baabuur baan idhi waa kuu keenayaa baabuurkii mawaasafaadkiisii ayaan kuu keenay fartaa lagaa saaray adaana wax dayacay watastaqiru wuxuu yidhi way sugnaanaysaa fii ijaarati alfaasidati ujratu lmithli bima yastaqiru bihi almusamaa fi saxiixati waxaan soo sheegnay ijaaradii saxiixa ahayd ama ha ahaatay ijaaratu cayn oo shay mucayana lagaa ijaaray ama ha ahaatay ijaaratu dimma oo shay dimadaada aad ku ijaaratay oo heshiiska aad saa ku gashay ha ahaadee haddii shaygii cayntii mu'ajarada ahayd aad keentid ama tii dimmada ahayd aad keentid oo qofkii aad ku wareejisid isagiina uu dayaco oo muddadii uu ku bixi waayo loogu talagalay ujradiina waa sugnaanaysaa caqdiguna waa laasim oo lagama noqon karo ninkaana isagaa iskhasaariyey hadday ijaaradu faasid tahay ka waran oo shardi shuruudii ijaarada ka mida ayaa la waayey rukni arkaantii ijaarada ka mida ayaa la waayey maalic baa ku yimid fasaad baa galay ijaaradii nafsal xukun unbay iyaduna qaadanaysaa waxay keliya ku kala duwan yihiin ijaarada saxiixa ah wixii lagu heshiiyey baa lagaa qaadayaa ijaarada laakiin faasidka ah ujratu lmithli baa lagaa qaadayaa wuxuu yihi sheekhu raximahullah watastaqiru waa sugnaanaysaa ujratu lmithli ayaa sugnaanaysa fi lijaarati alfaasida ijaaradii faasidka ahayd bimaa shay bayna ku sugnaanaysaa yastaqiru bihi shayguba uu ku sugnaanayo almusammaa kii la magacaabay
في الصحيحة إجارة صحيحة وكان صور شيقنين ولو أكره هذه أكرية عينا عين أي أكرية مدة مدة أي أكرية ولم يسلمها عينتي نكي أمدي بن حتى مضت إلا مدة أي كتكتو إن فسخت الإجارة إجارة وفسخ ميساء محايا لي لفوات المعبود عليه شيء الوهشي ومفعلها ماشا وواكب حضي مركها قصور بحكيم نكي مؤجر كحقيس بسم الله نحماي باور بكاكرية وحلوه الشيء بالإناد باور كاكو كريس نعضل العكتين وكاك عالي كومكين باور بشي مركة دماتي يقول السفر بان آذي عذر دار بان هاو حبا يقو يميدو باور كهدا نقوك يعني كفا إذا سبشي العكة أنا ما هي روركا كبحو العكتين دي الشعي من العكتها لقع قاضي يعني كان محايا لوقتي اللوغو تلقى لوار دماتي أذانا دمي العقب أنا أقول له هذا إجارك ومدي من فعي إجارة اسمه هنا ولم أكرى عينا هذي وحيلي باور بإجارة مدة المدة ولم يسلمها من أسندي من باورك حتى مضت المدة إلا مدة ذي كتكتو إن فسخت الإجارة إجارة ذي وفسخ ميساء محايا لمن فعدي أياد أمات قبل القبض انت اللي قدو منكم ولو لم يقدر هذي أسن قدر مدة المدة وأجر كون إجارة عينتي للركوب إن لفوله إلى موضع ميل الله راعه ولم يسلمها من أوسن لي من عينتي حتى مضت مدة السير ماشى مدة اللغو نقول لها لغو قال لها أي كرماته فالأصح وجه السحرة أنها لا تنفسخ ما فسخ ميش وعير الشيخ رحمه الله هذه شيء لقى إجارة باور بها لقى إجارة باور كان لقى إجارة وإجارة ذمة باورك لقى إجارينا لم يقدر مدة وحمدة أمين أسل قدرين لكن وحن كل شيء لي إن أنا أنوك جيو مقال هبل مدة دي أنكو جي إنها مقال هبل ما إن أسل عيبي حمين أسل شيء الشيء سكوحها كلية إن أنكو جيو ماشي لو ما الوضع الوقاري لها لو دي ما المنواتك إجارة دي ما فسخ ماشي حيالي الشيء سكين الله مع الوضع معهين الشيء سكين وحا ماشا إنا كل جيو كالي كحيانا ما ظن بهن وأنا يكم الدين وحبذر دارا مبه قولكم مركز سحرة إجارة دي ما فسخ ماشي محيالي منفع دي أي كحرنا إجارة دان منفع الوحري لكن وقتي ما إنا نسلح الدين ما دام وقتي أي نسلح الدين منفعهم لسحري من فعادي حلق هذه قبهات أيام كسين أيام ولو حجري ولو لم يقدر مدة مدة بمون قدر زمن بمشي قبه ولم يسلمها دابدين أمدي بن لكريي حتى مضت إلا إكتكت ولم يسلمها مردي بن حتى مضت إلا إكتكت مدة الصيد مدم يشي لآذي لها لقو قال لها وكان واتكت لكن مدم ينقف سنين فالأصح وجه السحرة أنها لا تنفسخ مفسخ ميسو محايا لإجارة من فعايا كحرنا إذا كما حرنين وقت كما حرنين قولك لبادو عليها يوجه لباد ما يوافسخ ميسا ووحي لمتها يسوي نفكي وفكي ديبو قد وكالتيا صومرني لكن بعيد واي ولو أجر هدو إجارة عبده أدون كيسي ثم أعتقه أدون كيو إجارة أي حرية فالأصح قولك الصحيحة أنها إجارة لا تنفسخ مفسخ ميسو ولا صح أنها لا تنفسخ الإجارة إجارة مفسخ ميسو وأنه لا خيار للعبد وأنه أدونكي وأنه أن الأمر وشاني لا خيار للعبد أدونك وخيار أوليه مجران والأظهر قولك قوك أنه أدونكي لا يرجع أنقن مهيو على سيده سيد كيسا بأجرة أجرة أغنغن مهيو ما بعد العتق عتق يوحي كدن بي بأجرة ما بعد العتق عتق يوحي كدن بي أجرة ديسي أغنغن مهي سيدك مسألة ذان أنه لا يرجع وين يرجع وين قرية لك لا يرجع وين مسألة ذان الضون وحي شبه ذا مسألة ذي وقفك أو ناذرك الضون أيها سكالة هاي خفت كي جهت
adoonkii oo shaqadiisii bil baa qofkan ugu injaartay. Markuu 10 beri shaqeeyey baad adoonkii xoraysay. 10 beri adoonka xooggiisa adaa iska lahaa, xoolahaagii buu ahaa, adaana maamulay, ujradiina adaa qaatay. 20 beri oo kalena waad hormarsatay. 20 beri adoonkii xor waayey, xoolihiisa isagaa leh, adigu ma maamushin. Marka ma bictimaari maa kaana, ma wixii hore u dhacaan fiirinaynaa, mise bictimaari maa sayakuun baan fiirinaynaa, oo ninkan dambe wuxuu hadda noqday ah. Sidii markii uu dhintay ninkii naadirka oo kale oo ilmaha yarkaa xoolihiisa waafay, ma waxaan fiirinaynaa wixii hore iyo heshiiskii la galay, mise waxaan fiirinaynaa hadda waxaan dambooyimi, ilaan waa isbedeshee. Maya waxaa la fiirinayaa wixii hore, maxaa yeelay ninkan markuu heshiiska galay oo lacagta qaatay isagaa adoonkan iska lahaa, manfacadiisana isagaa lahaa, 100% waa ahay. Heshiiskuna wuxuu ahaa heshiis laasimo aan laga bixi karin. Adoonku marka wixii heshiis hore loogu galay waa ku qasban yahay inuu fuliyo. Wixii dambana ha socdo, awalba axsaan baa lagu sii daayey, wamaa calaa almuxsiniina min sabiil. Qowlka kale wuxuu leeyahay maya, maya wixii hore tage, laakiin wixii dambe shaqadii waa la qabanayaa, ijaaradii waa laasim oo waa sax, laakiin ujradii soo baxday waa laga qaadayaa sayidka, maxaa yeelay isagu ma laha, waana wajiih. Wuxuu sheekhu raximahullah, walow ajara cabdahu adoonkiisa hadduu ijaaro, uma actaqahu markuu ijaaray kadib ayuu xoreeyey. Fal asaxu, qowlka saxiixa ah annaha laa tanfasiqu lijaara, ijaaradii ma fasakhmayso, maxaa yeelay isaga oo mulkisan oo adoonka iska leh ayuu ninkaani ijaarada la yimid, kadibna waxaa yimid wax ijaaradii iyo mulkigii wax zuulinaya. Shaygan zuulinaya mulkiga ma uu zuulinayo caqdigii ijaarada, maxaa yeelay manfacada ayay ahayd wixii heshiiskeennu ku dhacay, lafaha ma ahayn. Qowlka labaad wuxuu leeyahay tanfasiqu, may waa fasakhmaysaa oo waxay la mid tahay ka mowti albatni alawal, kaa kan soo maray ninkii naadirka ahaa, maadaama mulkigii uu ka wareegayo cid kale u wareegayo inay fasakhmayso, laakiin qowlka hore ayaa qawi ah. Walasaxu annahu laa khiyaara lilcabdi, adoonku wax ikhtiyaara male fii faqsi lijaara, maxaa yeelay waxa ka horreeyey ayaa ahayd sayidkuna xoolihiisii oo maxda ayuu xilligaa tasarufaadkan ku sameeyey. Waladhar, qowlka qawiga annahu laa yarjicu, uma noqonayo calaa sayidihi biujrati maa bacda alcitqi, cidqiga wixii ka dambeeyey ujradiisiina uma noqonayo, maxaa yeelay waa tasarufun fii manaafici xiina kaanad mustaxaqa lahu, manaaficdii isagu iska lahaa oo adoonkiisa yaa wakhti isagu iska lahaa ayuu ku tasarufay, sideedaa loogu deynayaa. Wayasixu, waxaa ansaxaya baycu lmustajarati lilmuqtiri, wuxuu yidhi wayasixu, waxaa ansaxaya baycu daar, daartii in la iibiyo, almustajarati ee la ijaartay, lilmuqtari ninkii ijaartay in laga iibiyo ayaa ansaxaysa. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaa ansaxaya gurigii aad iibisay, yaana laga iibi laga gurigaad ijaartaan ujeedaa, in laga iibiyo ninkii aad ka ijaartay, nin baa guri ka ijaartay 1 sanaadna kaga ijaartay. Markuu ku jiray 5 bilood yuu ku yeeday, wuxuu yidhi gurigii iga iibi, waayahay baa tiri, gurigii waa ka iibsatay, lacagtiina waa ka qaadatay, waa ansaxaysaa, maxaa yeelay gurigii gacantiisu ku jiraa, waxaa awal heshiiska ku ahayn manfacada ayuu lahaa, lafaha guriga anaa iska lahaa, lafihiina waa ku wareejiyey, maanta marka manfacadiina isagaa leh, lafihiina isagaa isla leh. Wayasixu baycu lmustajira, wuxuu yidhi daabaddii ama gurigii in la iibiyo lilmuqtari, walaa tanfasiqu lijaaratu, ijaaradiina ma fasakhmayso, fil asaxi, qowlka saxiixa ah, maxaa yeelay mulkiga isaga ayaa qofku iska lahaa, manaaficdana ninkii ayaa awalba ka faa'iidaysanayay, haddeerna isaga la yeeshay manaaficdii. Walow, wuxuu yidhi baacaha, haddii uu iibiyo ligayrihi ligayri lmustajir, gurigii laftiisii ayuu wuxuu ka iibiyey ninkii mustajirkaa nimaan ahayn, jaaza, way bannaan tahay iyaduna, fil adhari, qowlka qawiga ah. Oo halkan cillada ku jirta gurigii waxa weeye
يتعلق عليه حق الآخر وحيابها حق الآخر كتعلقنا بيع والودي ذا سيدا أدونك مجنقها إيا شيء مرهونك شيء مرهونك هذا إسكاله لكن حق الغير يا كتعلقي إنا ذي بسلم أقرأ إجارة ذا قرقي قف حقي أيا كتعلقي إن الإبي لم أقرأ محايا لي قف كان كاله أيا ضرر سوقاريا كبح إلا إلى هذا الغياب أولا ديبو وأنا لازم أو مددي إجاري لقام بحكره وأنا شو شيخ عبد وعبد اللازم وحلالها ضررك وحلالها بحيا نين كان قولي أنا هو إبسدي حدان إبسدينا مددي سنة كايدو أنك إجاري سيدي ذي بو كتشريا سو إبسن بو كتشريا محايا لعقد إجارة عبد اللازم أها عقد بيعنا ولازم لابد أظنا وحاه الرئي عقد إجارة والحق لمن سبق الحق لمن سبق كهرية مرك حق اللودينية نين كان وشوقة يا انت قرقا كرأ مارس مدد إجارة لكن أجردي أول وحا قادة جلي نين كي هوري هذا يا قرقا يا شيء نين ضمبي سقا قادة ني أجردي منفعادي سقا قادة ني بحان نين كان حق سيم ويني إنو قرقا يسا الوغب بحو تين نين كان كهرية الحق لمن سبق نواني وحول مرك الشيخ رحمه الله ولو باعها هذه قرية أما دابدي ويبيو لغيره لغير المستأجر نكي مستأجر كها نما نهين أما هاو إذمه أما يسن إذن واسكمت جاز وبناتها في الأظهر قول كقوي محايا لي عقد يهشيس كأن قال لي إجارته منفعة يكون عي عينتا كما دعينا فقبضا من الدي ذكر ومن من عنك رشيس دنبو أخونا عيا رقبضا وعلى بشيء وكلا دوان كل يتعارض حكيما يا لبض مصالح لبض مصالحنا يقدم الأقدم من ظهر رسايا لهر مرنيا ولا تنفسخ الإجارة إجارة دينا ما فسخ ميسو الشيء كما دام والله قالي إجارة دينا ما فسخ ميسو والله سبحانه وتعالى أعلم.